السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كولانتي واناكسن ميلو الباجوك تاعم ياسي كاستاه واد نولا سعوطان سورد واذا صاحب يال مركلاتو نغو إذن كما هاد علينا واختيقين غالقا يوينا نولا سعوطان انتب هل كان وحان كسو قادي دورنا برامجان آدو غحوما هاي إن آن كهدلو لكن دانتو أي كفر سنوي دي سببتنا وحا أي تهاي وامد بهدل يعيب كؤة سمعادة dadka Soomaalida gaar ahaan dadka ku nool deegaanka Soomaalida TV-ga deegaanka Canfarta ayaa waxa uu soo daayay arin yaab iyo fajac iyo amakaag ku noqotay cid kasta oo damir Soomaalinimo uu ku jiro gaar ahaan dadka deegaanka Soomaalida ee waddanka Ethiopia ku nool saddex nin oo Soomaali ah oo ka soo jeeda saddexda magaalo ee Canfarta lagu daray ayaa wareysi ay siiyeen TV-ga Canfarta waxayna hadalladooda ay halkaas kaga sheegayaan waxyaabo aan la qaadan karin la aqbali karin yaabna leh oo ay ka mid yihiin dhulkan waa dhul Canfari leedahay anaguna Ciise ayaan nahay oo waanu ku noolahay waxaan rabnaa nabad laakiin kuwa naga midka ah ee aan nabad rabin waa in sharciga lala tiigsado ugaaska beeshayada ayaa kow ka ah dadka dabka hurinaya dhibka wada maleeshiyaad ka amar qaata ugaaska ayaa dhibkan ka shaqeynaya iyo booliska niyu booliska ee deegaanka Soomaalida kuwaasi oo 24 ka saac ku wareegaya Gadmaalu iyo Garba Ciise oo ah deegaanada laga kirlaaya Canfarta dadka Soomaaliyeed oo xoolo dhaqatada masaakiinta ana lagu xasuuqayay bilihii la soo dhaafayba ragan inkastoo dhalinyaro yihiin waa rag la wada garanayo oo deegaanka iyo degmooyinkan dadka lagu dhibaateynayo ka soo jeed maalmihii la soo dhaafayba waxaa socotay arin sheegaysa in ay jiraan dad Soomaaliyeed oo lacaga iyo laaluush la siiyay oo hor socda Canfarta dhibkana ku garabsiinaya in dadkooda la dhibaatay waxaa soo baxay warar sheegaya in ay xalli doonaan oo warbaahinta ay Canfarta ku talagashantay inay hor keento waana mid hadda dhacday oo arinta maanta halkan ka muuqata ee keentay way nimankan marka ay leeyihiin dhulkii ay ku dhasheen hooyadood iyo aabahood ee dhulkoodii hooyo ahayd ay leeyihiin Canfar baale anaguna Ciisaan u nahay oo korjoog baanu ku nahay amaba anagu waxa weeye waan ku noolahay kali ay leeyihiin si iyagoo dhulka tabalcaar ahaan u haysta waa nasiib darro inteeda leeg tan iyo muddo waxaa soo socotay dhibaatooyin kala duwan oo dadkan shacabka loo geysanay xukuumadda hadda jirta iyo tii ka horeysay intaba dhibaatadu dadka shacabka way soo haysatay ma aysan ilaa iyo hadda keenin wax xal ah haba yaraatee oo dadkaasi shacabka laga badbaadinayo dad shacaba oo waaberistay oo masaakiin ah oo daryeelkii xukuumadda iyo deegaanka iyo dowladda dhexba ay uga baahnaayeen aan haysanin oo iska masaakiin aha subax walba in intay dowladdu ku soo duusho la xasuuqo la dhibaateeyo odayaashii maatidii hooyooyinkii iyo caruurtii dadkii maxasta ahaa dib loo geysto haddana dadkii dowladda dhexe ugu jirayna aysan sidii loo baahnaa uga hadlayn kuwii xukuumadda deegaankuna sidii loo baahnaa ayna uga hadleen ciidamadii deegaankuna hadday meesha aadaan la leeyahayba dhagaha unbaa laga soo jafayaa oo iyagiina ay leeyihiin dowladii dhexa kaalmeynaysa oo garab siinaysa dadkeedii iyo dadkii la rabay inay ka damqadaan oo ka dhiidhiyaan kuwa TV-yada dadkii cadawga ahaa dadkooda leeynayay intay soo faristaan le dhulkan anagu malihina Canfar baale anaguna waanu ku noolahay wallahi Soomaali meel ay u socoto garan mayno dhibaatada gobolka Sitina waxay ku tusinaysaa in aysan ahayn kali aha mid dadka inaga soo horjeeda ama dadka ku soo duulaya qoomiyadda Canfarta ay ka mid ka tahay in aysan dhibto ahayn ee dhibaatadu ay tahay mid aan inaga lafteenu ka shaqeynayn sababtoo ah waa wiilasheenni kuwan meesha farfadhiya ehele waxa weeyaan Canfar baa dhulkan iskale waa wiilasheenni kuwa dowladda federaalka ku jira ee ilaa iyo hadda aan ka hadlayn Aadan Faarax baa ka mid Aadan Faarax Ibraahim afayeenka baarlamaanka waddanka Ethiopia waa halkii uu ka soo jeeday waa halkii uu saamiyay siyaasad ahaan markuu madaxweyne ku xigeenka ahaana uu ku matalay deegaankiisa markii horeeta oo uu ahaa bara saabka magaalada Dirdhabo uu ahaa ismaamulka Dirdhabo sidoo kale tahay ahayd hadda baarlamaanka federaalkaas uu ku joogaa iyo Soomaalinimo haddaan marka dadkaagi iyo deegaankii aad ku dhalatay difaacaynin maxaad haysaa oo u tahay dadka
waxaa kala mid ah madaxweyne ku xigeenka oo isaguna nin ka soo jeeda deegaanka yana kala qaadin ba xukuumadda deegaanka Soomaalida ee madaxweyne Mustafa hoggaamiyo garaadkooda iyo damiirkoodu hadii uu maanta siiyay iyadoo waxaan arkay ee dhiba dadkaasi ay haystaan inay iska joogan ciyaaro iska qabsadaan dibad baxyo lagu taageeray ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iska qabsadaan geebay u fikirayaan awey damqashadii dadka walaalaha ay mas'uulka ka tahay waxa weeye wax looga baahan yahay weeye in xukuumadu ay ka shaqeyso dadkaasna xal ay u hesho ra'iisul wasaarahan aad u sacabtumaysa ee taageeraysa dadka u soo bixinaysa oo laydin ku eedeynaya xitaa inaad dhaqaale bixiseen dadka idinka siyaasadiina naqdinay hadii uu san dadkiina shacabka badbaadin karin oo labadan shacab ee Itoobiyaanka ay isxasuuqay uu san kala badbaadin karin oo dadkan shacabka ee dawladdu ku soo duulayso xitaa meelaha qaar kood lagu eedeynayo in ciidamada federaal la socdaan aysan waxba ka qaban karin maxaa dadkan mas'uul uga tihiin soo ma garanaysaan in dhawaan laydin su'aali doono oo ay noqon doonto mid laydin weydiiyo waxa maanta ka jira deegaanada qanfarta gaar ahaan gobolka City waxa ka jira xaggeebay dhowaan mustaqbalka maxaad ku ololeynaysaan oo dhahaysaan dadkan shacabka ah waanu idin qabanayna maantaad fadhidaan berrito intaad wax kaleeto ku ololeyn lahaydeen maantaad fadhidaan ma dadkan wax u qabataan oo dadka dhibaatada loo geysanayo war arrinta meeshan ka jirta ma aha mid qabil ma aha mid dagaalo iyo maamulo ma ah waa arrin siyaasadeed wey arrinta siyaasadeedna laba isu barkanta ciidamada canfartu dad badani ay leeyihiin tikray baa gadaal ka soo riixayo arrintani waa arrin ku talagal ahaba muddana soo socota iyo canfar oo doonaysa in ay dhulqabsi ama ay siyaasad ahaanba ismuujiso oo dowladda federaalka Ethiopia ay isu muujiso haddii marka shacabkiini iyo deegaankiini la isku muujinayo oo lagu soo caanbaxayo dadkiiniina la xasuuqayo tee maxaad meesha ka farfadhidaan gudaha xukuumaddiinna yaa musuq iyo rafaad iyo dhib lagu eedaynayaa haddana dadkiini shacabkaaba halkaa taagan nasiib darro aad u weyn wey in ciyaaro la iska qabsado waa arrin fiican ciyaaruhu oo bulshada isu dhaweynayaan madaxweyne kulankii ugu dambeeyay lagu daafuray ciyaaraha waxaa sheegtay in ciyaaruhu yihiin kuwa dadka isu soo dhaweynaya isjeclaysiinaya xukuumadduna isjacaylka ka shaqeyso war dadkan iyay yihiin marka isjacaylkii aad ka hadlaysay mudane madaxweyne awey dadkani soo dadkaagii inaad jeclaato loo baahnayd mas-uulka ka ahayd ma ah war dadka cuqaasha ee waxgaradka ee Soomaaliyeedow idinku hadday xukuumaddii halkaa ka baxday maxaad u aaminsantihiin war dadkan dhibaatada maad ka difaacdaan war arrintani in ilaa xukuumadda cabdiile ay soo taagnaato maalin walbana dad waxaa weeye masaakiina intii lasoo weerar dhib loo geysto say ku dhacday oydaan heshiis siyaasadeedna ka gelin mid awoodeedna ka gelin oo deegaanka canfarta aydaan ka dhicinin dadka oo ama siyaasad aydaan kaga dhicinin ama awoodiin iyo ciidamadiinan aydan kaga dhicin ciidamadani maxaa idin qabanayaan maxaa idiin tarayaan tigreegaad kaga qayb qaadateen baa la sheegay dagaalka maxay kuu tare oo ay kuu soo kordhin oo micno ah in aad kursiga adiga lagugu sii hayo ama in aad qof raalli geliso wax micno ah oo ay kuu keeni aakhariyo adduun midna ma jirto waxa micnaha kuu keeni waxaa weeye dadkaaga aad ka dhalatay in mas-uulka ka tahay inaad wax u qabato in aad dadkaas iyaga ahaa kor yeesho in dadkaas iyagii ay noqdaan kuwa mudnaanta koobaad leh meeshan markii aad tagteen ama qofku markuu mas-uul ka yahay deegaankan waxaa weeye number one qodobka koobaad labaad saddexaad afraad ilaa tobnaad waa in uu danta deegaanka iyo dadkiisa siiyo dowladda federaalka inaad adigu danaysto u noqoto lagugu danaysta ma ah maamulada inay kugu danaystaan ma ah siyaasaddu in lagugu danaysta ma ah siyaasaddan soomaalida ee waxa weeye dhinaca kaleeto u gedisan ee takrifalka dadkeedii shacabka ahayd qof walba uu doonayo inuu intuu shacabkiisa ku takrifalo in uu awoodda ku sii haysto iyo kursiga war waa nasiib darro horey inoo bixin weyday soomaali haddaan nahay meel kasta oon joogno maamul kasta aynu ka mid nahay ama ku soomaali guud ha noqdo amaba ha noqdo kuwa dowladaha kaleeto aynu ka mid ka nahay waxba waan ku keeni weyn war waxa ina anfacaya waxaa weeye soomaalinimada war waxa ina anfacaya waxaa weeye keena dhiban in aan ka dhiidhino war waxa maanta idin anfacaya madaxweynaha deegaanka iyo ku-xigeenkiisa iyo aadan faarax iyo wasiirka maaliyadda dhammaantiin iyo aadan shaallo isagana ah gudoomiyaha xisbiga barwaaqe deegaanka dhammaantiin waxa kali ah ee maanta idin anfacaya waxa uu yahay war dadkaas hooyooyinka ah ee hooyooyinkeena
qabdhihiinnii ah wiilashiinnii ah aabayowgiin ah adeeradiin ah war dhibka nimanyaho lagu hayo heshiis siyaasadeed anagu dagaal qaada idin malihi oranna maayo dagaal ha lagu qaado aan faraha layska celi laakiin heshiis siyaasadeed baad ka geli kartaan dadkan shacabka aad u gurman kartaan ciidamo deegaankaasi intaad geysaan baa lagu gudbi karaa dowladda federaalka ahaa waa kii ay booqdeen halkaas wasaaradda nabadda idinka oo la socda qaar ka mid a canfarta ciidamada militariga xafiiska ra-iisul wasaaraha away wixii laga keenay war baanu kasoo saaraynaabay ballantu ahayde away warkii laga keenay micnihiisu marka aan fiirin hadda waa in dadkan lasii xasuuqo sababtoo a maalinkaa kadib weli dagaaladii iyo dilalkii iyo dadkan dhibaatadii lagu hayay ayaa sii socota war ilma adeerayaalow berri baa la isweydiinaya war waa lagu xisaabtamaya war adduun haddayna jirin cid idinkula xisaabtanta oo qabyaalad soomaali dishay ayna cidna waxba idin weydiin karin war aakhiraa la idinkula xisaabtamaya war waxaa laga yaabaa inuu ilaahay xaaladda maanta lagu jiro intuu ummaddan ka saaro in dad idinkula xisaabtama yimaadaan war ilma adeerayaalow dhibaatada aabayoween iyo hoyooyinkeen iyo gabdhaheen iyo wiilasheenna lagu haya caruurteenna aan ka damqanno war kuwa maanta intay t v-ga canfarta kasoo hadleen soo fariisteen eele dhulkan annagu mabalihina wax canfar baa iska leh waa la wada garanayaaye war cadaaladda ha la hor keeno war nimankaasi cadaalad ha helaan dadkooda shacabka dhiiggiisa cabaya shilinka ku qaata war nimanka dadkoodii iibsaday ee deegaankoodiina iibsanaya ee canfar kredit kaga raadsanaysa xukuumadda iyo in aan iyaga lagu soo jiidsanin oo indhaha xukuumadda ay iska sii jeediyaan shaqaha laga qabto war nimanka aflagaadaynaya ugaaskii dhannaa markuu ugaas yahay keli reesiti uma aha ugaas musdaf ee waxa uu u yahay ugaas soomaali oo dhan iyo dadka deegaanka oo dhan buu u yahay soomaaliga ama ugaaska soomaaliyeed micnaheed waxay tahay inkasta oo hadda la qabyaaladeeyo laakiin sida saxdi waxa weeye in uu qof kasta oo soomaali ah cirdigiisa iyo sharaftiisa ninkaas u difaaco meesha uu ku nool yahay dadkeedu haba kasii xag jiraan war ninka marka ugaaskeennisa u sharaf dilay dhulkeennii dad siiyey xuquuqdii dhulkaas een lahayn duudsinaya ee sidoo kaleeto dadkii shacabkae la laayay sheegaya dadka laynaya in ay maleysiyaad kaamar qaata ugaaska iyo ciidamadii la yuuga yihiin war idinku xaggeed marka maxaad sugaysaan berika maalin mustafa ka mid a aadan faarax baa ka mid a axmed shidaa ka mid a madaxweyne soo ma ah waxaad sugaysaan soo intaasu ma ah war inta ayna halkaa gaarin xaaladduna xumaanin qabkiinii buu ilahay idinka qariyay gooraad qabkiina arkaysaan iyo saamaynta deegaanka qowmiyadda saddexaad aad tihiin dhulka baaxadda aad ku fadhidaan xuduudka intaan arkay la egeed soomaali kenya ilaa jabuuti la leedihiin warniyahu waxaa ilaahay ha idin tuso damiirkiinnu ha shaqeeyo warnimanyahu kor isu qaada war ilma adeerayaalo wixii wanaageed keentaan waa laydinku taageeraya dadka shacabkiina waa idinku taageeray laakiin haddii ay noqoto in aydan wanaag keenin taariikhda ayaa idin xusi doonta madaxweyne musdaf nin waxaad ahayd materiala arrimaha bini aadamnimada hay-ada usoo shaqeeyey ku doodayey markii deegaanka uu imanayay wax badan inuu qaban doono war dadkan cadaalad u raadi war soomaali dhexdeed baa la rabay inay cadaalad u kala raadiso oo dhibkii deegaanka ka jiray aa tirtirto laakiin deegaanadii kaleeto dhibaatadii ay dadkan shacabka ku soo wadeen ayaa weli socda war sida tan oromada loo joojiyey baa la rabaa tan canfartana in loo joojiyo war dadkiina in la xasuuqo damiirku yuuna idin siinin war dhulkiina in lagu xadgudbo damiirku yuuna idin siinin war in aad kredit abi axmed kaga raadisaan inaad arrimahaas u aamusnaataan damiirkiinu yuuna idin siinin war in sumcaddiinna la bahdilo oo shilinqaatayaal ay saa dadkii u galaan deegaankii iyo xuquuqdii ummaddana duudsiyaan waxaasi waxa weeye waa sharaf dhac iyo ceeb weyn waxaan ka rajaynaynaa xukuumadda deegaanka madaxweynaha ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamanka wasiirka maaliyadda xisbigan deegaanka soomaalida dhammaan baarlamanka deegaanka soomaalida maalin dhowti isla xisaabtan baa la sheegaya orni idinkuna damiirkiinu ma wuxuu yahay intii madaxweyne idin soo hor fadhiisto ama xukuumadda idin soo hor fadhiisto inay dhahdo waxaas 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 waxaasaan qabannay ood iska taageertaan war ma aha micnaha haddii xukuumaddii horeeta ama xukuumadihii horeeta la dhihi jiray waa keligitaliyaal iyo way aad adag yihiin oo lagama daba hadli karo oo ciddii war hadda waxaa weeye dimuqraadiyad baa la sheeganaya ood waddanka ethoobiyana isbeddel baa ka jira laleeyahay deegaankiina isbeddel baa ka jira laleeyahay war xukuumadda kula xisaabtama war xildhibaanada city kasoo jeedo mooshin keena war la xisaabtama xukuumadda oo kula xisaabtama dhibaatada dadka shacabkaa loo geysanayo maalin aan maanta ahayn baad xasuusan doontaan haddii aydaan maanta la xisaabtamin
maal aan maanta ahayn baa la idin weydiin doonaa. Adduunka haddaad weydaan wax idin kula xisaabtamana aakhira la idin kula xisaabtami doonaa. Looma dul qaadan karo barakaca iyo dhibka lagu hayo dadka Soomaaliyeed ee gobolka City. Looma dul qaadan karo kuwa intay shilimaan la soo siiyo korayo xunxun ah in ay dhahaan dhulkan annagu ma lihin oo sumcadii ugaaska ay ku dheelaan tii deegaankii ku dheelaan tii Soomaalinimo ku dheelaan tii ciidamadii deegaanka ee gaarka ay ku dheelaan wax loo dul qaadan karo arintaas ma haday idinka taas idin la qumantay wax caadi ah idin la tahay arintaas wax loo dul qaadan kara ma ah waana mid loo baahan yahay inaad ka dhididaan ka dhaqaaqdan hadda wixii ka dambeeyana kaba intaad u gashataan arintaas war dagaal waxba ha gelin waxba ha ku ordin nimankan dagaal waxba uu tiri waa dhibun buunay noo keenay kuwa kale umbaa inaga dhimanay laakiin waxa wadaan wuxuu yahay in aad heshiis siyaasadeed oo adag aad ka gashaan arintan awoodiina maanta iyo kaalmaha aad ku leedihiin idinkoo ka faa'iideysanay war Cabdi Ilay oo aan haysanin gudoomiye baarlamaan oo dawladda federaalka Soomaaliya aan haysanin wasiir maaliyadeed oo dawladda federaalka Ethiopia aan haysanin gudoomiye xisbiga barwaaqo ama xisbiga BRDF oo deegaanka ah aan haysanin maanta in waxa uu doono loo hirgeliyo ama niman kooban oo TPLF ka amar qaadan hayay lana shaqeyn hayay ayaad intaan arko eeda u soo jeedinaysan oo la haydan shacabkan la xasuuqayo ee Oromia ama dhinacan kale oo maxaa looga hadlilay maanta idinka maxaa idin haysta shalay oo isagaad eedeynaysan ida adaa maanta fadhiya maxaa ku haysta Axmed Shidow maxaa ku haysta Waraadan Faaraxow maxaa ku haysta Mustafa maxaa ku haysta garan ma hayo wax idin haysta tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.